mid ka mid ah beelaha dega gobollada galbeedka Soomaaliland ayaa habeenimadii xalay taageero u muujiyay xisbul xaakimka talada dalka haya ee kulmiye. Munaasabadaasi ayaa waxaa ka soo qayb galay mas-uuliyiin sarsare oo ka tirsan xukuumadda Soomaaliland iyo weliba sidoo kale xisbiga talada dalka haya ee kulmiye. Madashaasi oo ay ugu horreyn ka hadleen qaar ka mid ah beeshaasi iyo sidoo kale mas-uuliyiintii ka socday xisbiga ayaa waxay u dhacday sida tan. kaabaygiisi run buu noo sheegay dalkan waxa uu shaqada uga qabtay muu soo badka dhigay harunta carunta caynkaasaan ku qaadanay oon annagu ku raacnay waxna weeyi dee sida isagu runta noogu sheegaan annaan run ugu sheegaynaa haddii la nagaga xoog roonada halgankii aan ku jirnay waxaan qaadannay inaan taageerno oon raacno xusbi xaakinka kulmiye inaan taageerno waxaan ku go'aansaday mabdaayga jiritaankayga garaadkayga aqligayga aniga bahweynta beesha reer axmed aad iyo aad baad u mahadsan tihiin annagana aad nagu marti qaateen idinkuna aad mabdi'iinna halkan ka caddayseen aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa reer axmedna taanu nahay kulmiye beer waa danta reerka waxaan u safarnay waa dantiina waxaan u safarnay waa mustaqbalkiina waxaan u safarnay bal laba maamul baan idiin soo qaadnay bal laba shaqaalaan idiin soo qaadnay bal laba horumar baan idiin soo qaadnay kulmiye inaa lagu ridnaba waxbaad ka qabtiin haddii la odhan jiray reer axmed kulmiye ma aha ee waa mucaarad maanta taa waa la waayey waa adiga arkaya kulmiye weeye in badanna waanana sugayey caawa waana kana leenaha reer kulmiye tahay inaynu kulmiyo odayna soo maaha istardaari mayno maalinta codka ayaa laynaga arki waana leh xisbiyadu ha istixtiraaman xisbigaa wadani hadduu codkii ka yaraaday tayuuna dadka xagan qof walba mowqifkiisa isagaa leh waxaa la odhan jiray reer axmed xan baa jirtay iyo waxbaa la odhan jiray reer axmed caawa soo ismadaa cadayn soo codkii nin kulmiye ma aha soo beentii la sheegay maydaan rume maydaan beeni waxaan leenahay kii waxa ku maqnayn taa caawaba lagu kala bixi waayey ayaannu rabnaa caawa si mug iyo miisaan leh inaannu u shaacinno beesha axmed yuunis oo ay ka mid ahaato xisbiga kulmiye waxaan leeyahay saaxiibadayada wadani iyo dhallinyarada halkaa jooga iyo odayaashaba siyaasaddu maaha wax laysku celwaadiyo iyo wax xanaf lagu beero intii xaggaa tegtayna waxaan leenahay allah idiin barakeeyo xisbigiinna dee haddaan idinka yara cod badannayna noo haneeya oo ha ka xanaaqina aad iyo aad baan idinka mahad celinayaa kaarkiina inaad soo dhowaysataan inaad xisbiga kulmiye codka ugu riddaan saw sax maaha saw ballanteen maaha soomaalila ha noolaato xisbiga kulmiye ha guulaysto waa cabdisalaam saaha bulsha tv magaalada buurama